madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Sayliic oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegay in guddida koortaga caabqa COVID-19 iyo ganacsatada qaadka dalka Kenya ay ku heshiiyeen in muddo 25 maalmood la joojiyo qaadka si looga hortago caabuqa COVID-19 isla markaana meesha laga saaro meelaha ay dadku isugu yimaadaan oo ay mafishyadu ka mid yihiin isla go'aansanay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsanihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmood oo ka bilaabanta maalinta hadda oo bishu tahay 26 ilaa 27 ka bisha shanaad oo ah 2 bisha ka hor ciidan muddo 25 maalmood inaanan jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keeni karin yaa isla qaadan runtii waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya laga bilaabo maalinta hadda idkii lagu arko in jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuuc doona haadee dalka soo gelinayso waxaad ku amray yihiin ama la faraya in gaadiidka iyo jaadka gaadiidkana hanti qarniyo la wareegaan jaadkana maalinta laga bilaabay in la gubo waana dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa arrintan waxaan ku adkeynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo hadda ay fuliyaan iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayna runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaas ku qaba hadhowrayaa laga ciyeena ka martay ka calacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadidu hadduu ku keenay hadduu keenaba khasaarahaasi saas ku qabi doona marka waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba waxaan isla garanay ganacsatadaasi inaan ka wada shaqeyno sidii looga hortagi lahaa qudhooda oo farsamo ahaan xukuumaddu kaliya ma fulintu kuma eka waxay nala qaateen ganacsatadaasi inay weliba bisha ay diyaar u yihiin ama shaati ka maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawlgalaan si loo joojin lahaa marka shacabka reer Soomaaliya meel kastoo joogaana waxaan ka codsanaynaa dee haddaan innagu wada qaadano in wax xanuun baankan dhib nagu yahay in qof walba jaadka iska daayo 25 maalmood oo haddii de la waayo qofkii cunay la waayo kii keenayna la heli maayo marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Soomaaliya dhammaan meel joogaba askar ha wada noqdaan ha laga hortago 25 maalmood jaad dambo oo dalka soo gala iyadoo ay tahay danteena aan ku wada badbaadinayno lafeena ku badbaadinayno inoo Ilaahay la kaashanayno heshiiskan ay isla gaadheen guddida koortaga caabuqa COVID-19 iyo ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa imanaya iyadoo muddooyinku u dambeeyay ay socdeen wada hadallo u dhaxaya labada dhinac warsame Saciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa